guddiga gaadiidleyda waaweyne xamuulka ka qaada dekedda berbera oo maanta isu soo bax ballaaran sameeyey ayaa sheegay in qiimo korodhka ku yimi shidaalka gaadiidku isticmaala uu sababay inay iyaguna kordhiyaan kirada ay ku qaadaan xamuulka, waxaanay baaq culus u direen guud ahaan ganacsatada Somaliland ee gaadiidku ay u qaadaan badeecadaha kala duwan, iyagoona ugu baaqay inay ku tala galaan inay iyaguna kordhinayaan lacagta ama noolka ay ku qaadaan badeecadaha kala duwan, iyagoona u cuskaday arrintaasi shidaalka iyo weliba qalabka isbeer baarka ah ee gaadiidka la geliyo mar walba iyagu kor u kaca. Waxaanay xuseen gaadiidleydu inaanay marnaba wuxuu kordhin muddo 15 sannadooda gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee guddida gaadiidleyda Tawfiiq Mubaarak Suunaani. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka uga dambeeyey xubno ka mid ah mulkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda berbera, iyagoona cod dheer ku sheegay dhammaantood inay ka fursan weyday inay kordhiyaan qiimaha ay ku qaadaan xamuulka kala duwan maadaama wax kastaaba ay muddooyinka u dambeeyey kor u socdeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan horta aan lagaga cabanayaa gaadiidku shidaalka kacaya iyo gaadiidku aan muddo inta ugu dambeysay 12 sano aan sixirkoodu kicin oo halkii taagan yahay. 15 sano sixirkii baabuur ku baxayay ayuu weli taagan yahay. Waqtiguna in badan way isbedelay, baceshadii baa isbedeshay oo waxa isbedelay taayirkii gaadhiga isbedelay oo waxa isbedelay bisbee baarkii. Maanta shidaalkii oo 406 maraya iyo 407 maraya $20 ku ayaa ku kordhay saakadan. Marka everyday waxa ku kordhaya shidaalkii, waxa ku kordhaya lacag. Gaarigii markaa isma bixinay, baabuurtii isma bixinay saxaxadoodii. Oo inta shidaalka dawladdeedu xal ay ka gaadhayso baarlamaanku way ka hadlay, iskarooyin booyadu way ka hadleen, anaguna maanta waan ku hadlaynaa anagoo 6 gobolba wax u geynaa oo 6 gobolba gaadiidkoodii halkan ay yihiin. Waxaan ku hadlaynaa shidaalka kacaya. Dowladdeedu waxaalaa wax ka qabanaysaa aanay jirin adduunkana aana shidaal qaali ka dhicin. Waxaanu dowladdeeda sharafta leh aan ku codsanaynaa iyo in ganacsatada noo heshiisay ee shidaalka kicinaysa in anaguna waxaygii kurrinay saxaddeedii, maadaama iyaguna kurrisadeen waxoodii annagana maxaa noo diiday inaan kurdhino. Wixii ka dambeeya maanta waxaanu qof walo ganacsada waxaad ku bishaaraysataa inaa sixirkii noolku inuu kacay. Hadduu shidaalku jabana waanu jabinaynaa, hadduu shidaalku kacay baarkuma kacana waanu kicinaynaa. Waxaanu halkan ka salaamayaa gaadiidleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Tawfiiq halkan isugu yimi, taasoo ay keentay dhibaato sixir barro dhacday oo muddaba imika jiitamaysay, taasoo qayb ka tahay shidaalka iyo raashinkii iyo taayirkii iyo saliidii iyo wax kastoo loo dhaqaaqaaba ay kordheen, iyadoo aan kororka weli wasaaradda ganacsigu sababayn sida wax uu ku socdo. hase ahaatee markii ay dhacday in koror ballaaran shidaalka ku yimi isagoo $9 ahaa, maantana 407 marayo, annagana nooliga daabulkee aanu kordhisanaa ugu dambeysay 5 sano ka hor, ka taraasidkana 15 sannadood ka horba u dambeysay wax taraasidoo la kordhiyo, waxay noqotay inaanan shaqayn karayn, aanan ka shaqayn karayn dhibaatada sixir bararka shidaalka iyo waxyaabaha socdee kale faraha badan leh, saliiduu ka mid yihiin, taayirku ka mid yahay. Sidaas darteed annaguna nooligii daabulka iyo taransitkaba waanu kordhinay. Daabulkii waxaanu ka dhignay 2,000 shilin, qiimaha kale taransitkana waanu diyaarinay, waanu soo sheegi doonaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aanu nahay ururka gaadiidleyda Tawfiiq ee gobolka Saaxil, isla markaana isaga baxa gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan, sidiinu wada ognahay xaaladda waddanka ka jirta waynu la soconaa iyo sixirka shidaalku halkuu marayo. Marka ummadda intaa leega gaadiidleyda halkaa isugu timi, wax kale isugu yeebayna, waxay isu keentay duruuf, baa isu keentay duruuftaasoo ah sixirka shidaalka iyo halka uu gaadhay iyo maxaan ku dhahday sixirkii shidaalka oo ah wax aan lagu shaqayn karaynin oo gaadhigii aanu geedka gaadhi karaynin oo kharashkiisii iyo isticmaalkiisu iskoosanayo. marka haddii aanu nahay ururkii gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu go'aansanay inaanu sixirka anaguna kordhino haddii Ilaahay ka dhigo. Annagoo ah ururka gaadiidleyda Tawfiiq, waxaanu go'aansanay maadaama uu shidaalka iyo wax walba ay sixir barar noqdeen, halkan aanu ku joogno imika 550 gaadhi inta maqalina birito, haddii aan ka soo qayb gelin shirkayaga ma geli doonto meelah. Go'aankaanu qaadanayna waxa weeye inaanu kordhino sixirka. Mar haddii cid waliba ay sixir barar waxeedi ka dhigtay, annaguna waxaanu dadku dhex socday waxaan gaadiidka saxda
naafatadii gaariga lagu shubayay intaa uu isticmaalayay khalas waa isku sanaysa tayir iskada saliid iskada service kale iskada waxa soo dhintaan la gaarin way isku sanaysa marka anagu shaqada maanan joojin iyo sixir barar iyo kororsiimo iyo ganacsi midna kama aan bilaabin laakiin waxaanu ka hadlaynaa duruuftaan soo wajahday weeyaan duruuftaan markii hore ganacsiga iyo raashinka iyo sixir barar xagaas uu ka jiray imika wuxuu naga soo saameeyay xaggii shidaalka marka waxaan leenahay wax alaale wax dunuufa ama hawlaha ku dhisay oo naloo sheegay ama ummadu ay ogtahay ma jirto marka waxaan leenahay dawladda waxaanu ka codsanaynaa arrinka inay hoos u eegto oo waxa kooskareeyay ee sababay ayaanu faahfaahin uga baahanahay annaguna mar hadday saa noqoto dee shaqayn kari mayno dadkii ummadda u adeegaya baanu nahay gobolkan aanu joogno iyo gobollada kale waxa keliya u kala adeega baanu ee bulshada gaarsiiya ganacsiga iyo adeega qof kastoo ganacsanaya lugta uu ku soconaya waa taayada ta kale waxaan ahay anigu gobol sanaag gobollada ugu fogfog waxa weeye shilinba looma soo haro shilinba looma soo haro taayiradii waxaan leeyahay xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay ganacsadayaasha gaadiidka iyo danyarta kama mas-uulaha iyahay baa kuwaa ka mas-uula cid ma ogi ma jirto ina maala nagaga xidhaynaa sileed xukuumaddu ma oga maya shidaalku shidaalku markii $80 ahaa iyo maanta uu $170 yahay isku sixir baanu nahay waxa weeye sagxadda yadaanu xur u nahay bannaankaanu dhiganaynaa cidda u daba joogsan mayno dad baanu nahay la duumay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee idahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqaynayaa ishinka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baasuur kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga idahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab blas shirkado iyo shaksiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab blas waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee idahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab blas adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas